هادو عيسى وهو بسكوكا تو إسلاية حتى مالكم كلا تجيان إلهي بس كم بضي ما مقلتين فتويني فطير الله يس بضي ما مقلتين إلهي بس كم بضي ها بس هذا كلاوي عيسى يوم مال وما كلا صعدة هذي اللي حناقضه وحناق ومر كسوع رجع يوم برا أرطل جا يوم حناق شلي رالين لقضه حال بام بحنايا ما مزن marka arinta ayada horto taas waa inaan qodobkaas isla fahanno mid kale aanu ka hadlayno waxa weey inagu ka dhalinyar ahaan baraha bulshadeenu ku jirno maxaanu qaban karnaa maxaa soo kordhin karnaa maxaa soo bedeli karnaa maxaa soo bulshada aanu faa'iideyn karnaa waxa jiro weeyo badan wadooyin badan oo mari karno hada malihin public figure aan maxaa la yiraahdaayay in Soomaali oo dhan ay ku xiran tahay oo ciisa ma aragteen ma jiro Soomaalidu waa qabaailo farabadan oo isku tagtay ama waa qabaailo farabadan oo isla dhashay yiraahdee aan qabaailada farabadan ee Soomaalida Soomaaliya waxay burburtay 1990kii dhowr iyo 30 sano iyo burbursan tahay haddana dhowr iyo 30 sano ay burbursan tahay cidda nabad gelyo haysatay ee waxbarasho haysatay ee maxaa la yiraahdaa wadan haysatay dawlad haysatay ee aan dagaal la arkin waa ciise waxbay barteen ciiso sadonkii sanay Soomaaliya burbursanayd waxa soo baxay jiilkii maxaa la yiraahdaa 77 iyo wixii ka horeeyay dhashay iyo waxay noqdeen dad wax bartay waxa ka soo baxay professor-ro miyaad aragteen wali qof professor-a oo ciisa ah oo la dhageysto intuu masrax intuu soo fuulo qof qudbadeynay ma aragteen Soomaalida waxa ay leeyihiin boqol iyo dhowr professor baa ku jiro boqol iyo dhowr professor hadaba ciisu wuxuu haystaa dhowr iyo soddon professor mid ka midana lama yaqaano alla ilaahay raad oo dagaayir wadaadkii sheekh bashiir sheekh cabdiraxmaan bashiir iyaba ugu roombo oo saameyn leh oo hadaladiisu ay saameyn leeyihiin oo bulshadu dhageysata soomaali oo dhan xataa soomaali uu ka gudbay afrikaan ka dhageysto afrikaan buu ka gudbay waxa dhageysto maxaa la yiraahdaa ummatum muslim oo dhan ba dhageysato oo wuxuu la mid yahay shaqada ugu waaweyn imika hadda Soomaalida iyo ku jira ma jirto cid kale oo soo raaci karto haduu jirana waa mid iyo labo marka waxa loo baahan yahay dad quality leh sidii loo soo saari lahaa hadaba sidee loo soo saaraya waxa weey dadaal badan inaannu gelinno dadkan juhdi badan inaannu gelinno in dhanka dhaqanka iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka isdhexgalkii isku soo dhawaashaha laga dhiso qabka looga dhisaya haday tahayna waxaan uga dhisi karnaa hadba intii aanu haleeli karno hadba intii aanu gaari karno hadba intii noo joogsan karto inaanu wax u sheegno qof alla qofkii wax faahfaahsan inaga nagamada waxa loo baahan yahay inuu u sheego qofka kale walaalkii u dhageysanayo ama u qabsoomayo ama u joogsan inuu wax u sheego mid kale aan idin sheegay waxa weey taxadar badan oo hal muujiyo reerku waxa weey waxa ku jiro masaabiir fara badan yaa ku jirto yaa la yeynayna turturqin arinta kale ee siyaasada Itoobiya iyo Djibouti iyo Soomaaliland si guud aan ugu dulbanahay waan ugu dulmanahay waa xaqiiqo Djibouti cidan cabanaysa waa ciise deegaanka Soomaalida dadka ugu tirada badan qabiil ahaan Soomaalida degani waa ciise haddana cid cabanaysa waa ciise kuraasta ugu fiican ama ugu muhiimsan ciise haysto haddana way cabanayaan marka waxyaabahaas oo kale markay jiraan waxa loo baahan yahay bal siduu sheegay wiilka arka reer geedi dadka aanu aragnay maxaa la yiraahdaayay baraha bulshada intii laga kacay la dhiiri geliyay dagaal galay dadaalay maxaa la yiraahdaa la wacyi geliyay ee isbedelay inaanu anagna dadkeena aanu ka dhigno oo aanu isbedelna baan anigu qaba fikirkaana aad buu u fudud yahay waxa loo baahan yahay in maalmaha qaar la isku yimaado markii chance la isku helo oo dhalinyar chance isku heshay inta wax faahfaahsan in isku yimaadaan arintan imika hadda nagu soo badatay aad nagu dambeysiinayna waxa weey waa tan munaafaqada ee rehebel iyo rehebel ciisu rehebel ma aha anigu waxaan ahay nin ciyaalayo Sacad Muusa
oo reguloro waxa xididka loo sameeyay geyaanka iyo guurka loo sameeyay waxa weey in ciiso uu noqdo dad wada xididay dad maxaa la yiraahdaayay in ab isku ah dad abti isku ah dad gacal isku ah dad geyaan isku ah oo isxeeriyo saas aan ba xeerka noogu sameeyay geyaanka marka inuu qofku jeclaado ciisaha kala waa sheyga kaliya loo baahan yahay reerkaaga intaadan jeclaanin jeclow reerka kale ee tolkaaga ee ciise waxaan idinku soo gabagabeynaya ciiso waxay ku faanaan meesha aan ka imiday reebtiga reebtiga dhinaciisa ciise lagama maro reerka uu yahay reebtigii buu ka jecel yahay nin ay isku reer yihiin maxaa la dhahay nin reerka uu isagu yahay ay dhaleen ay abti u yihiin iyuu reerka uu isagu yahay buu ku tumanayaa wuxuu leeyahay reer kuma dhalin sho yax reer kuma dhalinniyo abti malihid abti xumo waa ka abti fiican baa la soo dhan jiray wuxuu caayayaa uu aflagaadeynayaa uu maxaa la yidhahdaa u miisayaa cay reerku isagu yahay maxay taasi ka dhigan tahay inuu kaa reerkuuga caayayo uu isagna ammaano reerka uu ninkani yahay ninkan kara abtiga uu yahay reerka uu yahay inuu ammaano marka waxaan qabaa waa la soo dabaala baasho tan adeerka la amaanayo ha laga daayo ha lagu noqdo tii abtiga la amaanayo war hadduu cusbayaan idin dhalay xataa laftarkeeda ku faana oo dhaada cusbayaan baa dhalaniyo maxaad haysataan ciiseelka qorqoran idin baa idin dhashay dhaada aniga imika hadda islaamilka qoran baa dhashay oo ciisa oo idiniya ha ninka cusbayaan dhalay maxaa la yidhahday waa i faani karaa anagu waan u faani karaa marka waxaa loo baahanyay baasha inaad saas ka dhigtaan aad iyo aad socon karaa horta ma ku socon karaa? Ku soco. Hadda ma laysataba ma fahantay inaad? Horta waan salaamay dhammaantiin. Waa yeeraad, soo dhow hadda waan ku ballaadinayaa. Waan joognay goosha u dambeysay oo hadda soo biirtay. Waxaad ka dhawaajiseen iyo taladaan waa mid meesha taallo baahideedu bannaan tahay, gadaloodeeduna leedahay. caqabadahana si loogu gudbi karaa in su-aasha la isweydiiyeen oo wax meesha taalo midna way jirtaa oo in xisaabta lagu darsado haddaad maanta meelisa soo taagto oo brogaraam la imato oo wax qof waxa u horeysa lagaa qabanayaa maaha qof kale waa qof xiisa kabtanka oo codka kor nuugu yar qaad waa lagu maqlayaa laakiin in yar buu naaqusan yahay codkaagu ha maanta markaad horta waana salaamay dhammaantiin goosha u dhameysaysoodhowowinaada programkan aan maanta ka dhawaajisan waa mid baahideeda iyo gadaloodeedaba iskale caqabadna iskale sidii looga bixi lahaana mar walbana dee maad aragtay awyaasheen iyo caqabad bay kasoo gudbeen dhul bay ilaaliyeen dad bay ilaaliyeen marka kule fidnay dadka ilaaliyeen oo markay simeen ee xeerka simeen nimadhi ku duulayn ee dhaaqsin iyo ugaasan wada leenahay iyo deegaan aan wada leenahay iyo dhul aan wada lahayn xeer aan wada leenahay marka wax badan bay albaabo badan bay qoodeen ummad dhan bay soo badbaadiyeen marxalad ka keeneen marxaladii ay gacanta adig kuu soo geliyeen adigii waxaa loo baahayay inaad badbaadiso caqabadan ka gudubto maadaama maanta ku yidhaahdeen daaqsin ma kala lihiin xeerna ma kala lihiin ugaasna ma kala lihiin caqabadii ay badbaadiyeen haddaad albaabkii intaad furto oo albaabadii iyo waxay xireen oo dhanba furtood waxaas kugu soo baxaan waa mid iyagu dee maanta hadday noolaan lahaayeen ay maad aragtaan malaha ay waxay dehal xeer joogi lahaayeen adkaan leh caqabad markay maanta samayso ood brogaraam la imatana qofka u horeeya lugta kuu dhigaya oo qof xiisa mahad oo kale tusaalaha ma soo qaato iminka swiden ku xanuuna brogaraamyada imika la yimiso wuxuu 10 sano ka hor baa loo sameeyey dad badan baa lugaha u dhigay waxyaaladaa baa jira caana daatay dabadood la qabay ba haddana soomaalidu tiraahdaa wixii daatay la qabay see loo badbaadiyaa wixii dhacaan iskaulowno
hadda iyo waxaan qabanaa bay tahay su'aashu waxaan qabanaynaa waxay tahay dadku inay select la selectinayo dadka active-ka ah in xoogaa ay wada yeeshaan isku xirnaasho iyo connection yeeshaan ummaduna la wacyigeliyo maanta jawhar oromo huruday oo geeska afrika uu badnayd oo 160 Itoobiya ahayd oo huruday ninkii badbaadshay ee kiciin ah wuxuu ahaa maxamed jawhar maxamed jawhaarkii oo kale loo baahanyay dadka in la dhiso fikriyan in la dhiso dadka in loo yeelo targetka ay u socdaan waa iska soo galayaa tiktoka ama meel gram iska soo tani walba iskii buu socdaa sax weeyaanin laakiin dadka kale bulsho iyo male iyo qorshe iyo isku tag iyo anu maanta qaar baa hareeraha iga joogto iyo program ku socda laakiin inteena midii isbuu socdaa oo maad rabtaanay midii iskii buu socdaa soo midii iskiisaana gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan in tala meel inta biye iyo meel bay ku soo shumaan la isku geeyey cidda codkarka ah cidda talada ku fiican cidda maaliyadda financial ku fiican cidda arrin walba ku fiican arrin walba meel buleeya cid baa inta dadkaana la yska horumariyo oo halka hore la dhigto ninna waa nin dagaalama nin waa nin hadla nin waa nin maaliyad bixiya nin waa nin mala keena nin waa nin tala raaca dadku intaasoo kala baxaan intaa meeshaad ka gali kartana laga kalo lays ogaadana selected marka la samaynayo dadka eliitka lafdhabartaana meel la ysku keeno oo is ogaadaan qofo qofkuu ka niyow adaa maanta aan karo iga codkarsano adaa hawsha iga qabanaya la yidhaha loo dhiibo tabada qofka kalena maadar qofo qof kaga fiican yahay saa la ysku horumariyo sax weyaan marka ummadda kalena waxbaa laga gaari karaa baktigaa dhintayna de inta hambada ayaa la gaari karaa oo ay dadku waa baktiyeeni ilaa intuu dugaagu soo cunayo bal inta kale bal ugu hiiyo gacmahana la gaadhe bal marka dambe waxa laga gaadhe laakiin horta meeshaha laga bilaabo giraanta deetana ha la ysku dayo marka geedka la waraabiyo ayaa hadh laga helaa oo laga helaa mafaco midho bixiyaa horta bal inagu anaguna geedkan biyaha la waraabinayo deetana ummadda kale marka anfacaynaa in la isweydiiyana way tahay fidnad kasta iyo albaab kastoo kugu furana waa iska xidhi kartaa waa dabooli kartaa oo anoo la garanay inuu soo kacay uno nin barxalay isku imanay qol reer ciisaa buu iyacahay ana reerka ciisa ma cayayaan kredity waan ka naxay waan ka orday ninka ay imkanaad ka sheekeynayseen buu ahaa soo haddaan anu markaa soo kici lahaa oon ku boodi lahaa uu war maxaad reergeed duucayadoon odhan lahaa wardiiq baa tee so ma kala roonaaneen laakiin anu labaduba ima kala jeclaan idho waaba iska dhaadhacay so noocaasoo albaabo noocaayo madhan baa yaa kugu furan albaabadana inaad ka dabaalato maanta markuu idacaayo reeguulana icaayo oo reerka amanaha iga yidhaahdo war in labaduba ima kala xigaan inaa halka ka baxa ii taalo so nin baa mar talaan iga dabageeyey ninba laba nin baa mar isku abtay bay ahaayeen inana sacad muusuu ahaa inana yuunis muusuu ahaa marka waxaa dhacay mid doctoraa buu ka dhiganayay suudaan midka kalena maad aragtaanay tahriib buu suudaan ugu yimid deetana waysa soo raaceen masar bayna ugu yimaadeen masar iyagoo jeel ku xidhan ayay inan baa arkay ee dad faamiya u tegay inagoo niman turkiina halkaa ku xidhan buu yimi nimankii baa lasoo ogaaday odaygii baa lala hadlay oday dhalay ninna abti ugu toosnaa nin uuba dhalay odaygiima carta nin ceedaabu geelays kaga eeganaya telefonkiisi waa lasoo hela waa lala hadlay adeere wuxuu yidhi wax kale ma odhani war meesha ciise ma jooga ahaa war labadaa nin ama geeri ama mool igu keena markaa maxaan ogaanay inuu weli dad nool yihiin oo jiraan deetana markaasaan isnidhi malihi baan iskula noqonay malihii nin dibitay oo markaa caafimaad isagoo loo yimid baa loo yimid oo hadda magaciisa ma sheegaayo kiibaa isagana malihii kasoo qayb gelinay warnigi wuxuu yidhi nigu aan babaxa qaata anigana tigarkay ii daaya ama wixiiba marka xawaaladii wixii ka kala turtoorna tigarkiina isagaa qaata so waxa weeyaan odagaay wuxuu na tusay shucuur buu na tusay inuu wey in aan waxba kala laayin oo waxba kala xigin oon isaga maadaama halkaa joogno aan isaga hawshu ka dhanta so waxa weeyaan dadka aqliga yeerlana in aqligooda la toosiyo kan kugu dhex dhuumanaya kugu dhex dhuumeeda in maad aragtaanay isagana la yska xiro oo maanta marka anu hadal la keeno laysoo helo
مرحبا إنادر وحن قيابي مردم بوم بانغرتينا كليغي دمر ماش كجرو وصلا يابي ما يوصل هل كابنكر كريحي وحوي أنا وحن دكتي تحليل لإراه دو ما دركتين سوسيولوجي وحل إراه دو أيان دكتي een waxay eegtaa waxay expectisa maxaan idhaahdaa siyaabaha ay dadku u dhaqmaan ma garatay ayaamahan waxaan dareemayaa in ciisuhu een ma aragtay malaise dareemayaan waxna xanuun ba meesha jira xanuunkaasna waa tan horta hebelka qabiilka qabyaaladan dhexdeena dadka kala ma dadka kala waxaan ba u arkaynaa dad asxaab iyo saaxiibaan oo isku dugnaheeb